afartan ishan qof oo isugu jira odayaasha dhaqanka wax garad culimada oo diin haween dhalinyaro iyo dhamaan bulshada qaybaheedi kala duwan ay laga soo xulay kaamamka iyo isla magaalada Baydhabo ayaa maanta waxa seminar soconayo muddo laba maalmood ah isla markaana looga hadlayo arrimaha bini'aadanimada looga qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya seminarka ayaa waxa soo qaban qaabiyay hay'adda bini'aadan relief and development organization iyo sidoo kale hay'adda sida waxaana furitaanka barnaamijkan ka soo qayb galay gudoomiye ururka dhalinyarada degmada Baydhabo gudoomiye ku xigeenka degmada Tambaydhabo waxaana si wada jir ah furitaanka seminarkan uga hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Baydhabo Master Dhigay gudoomiyaha hay'ada Bini Adam Relief Development and Organization Engineer Mayow iyo gudoomiye ku xigeenka degmada Baydhabo Aadan Cali Aadan Carab inay joogaan mas'uuliyiintii degmada Baydhabo oo mudane Aadan Ahmed Cali Aadan Carab آدم على آدم عرب يو قدومي هذا اللي يرضى سيئي هل كان لغلق يبقاتين ويكوماتين أي نوفران سيمنار كان أغوطة لقاني مدودة لبن معلومات وجديزنا إنا إتا إسحاسوسين وان بحي محي محي حقوق غسان حقوق غسان دينت وحيك غبتوغان لقانا بني آدم كوحا أسميستو أو شروطي إي وحا أسميستين إي وقتي لأساسي وحا نقالنا لكن وجيت السمنات كوحو هاي إنا إسحسو سنة وقفك بني آدم وقوك هذا محو حق اللي يا مع حق بقول لي يا مركا إذا ننك محن نغي و سيو مرغول بيوان ديري جريان يونا اتكي سوى مالي ميلو البيو جوغا ميلو البيو حرون كلي إذا ننك محن نغي ولكن هناك اثنين قصدين يمكن تفاديون ويعبر يرد يدعس الروكا لكن شرقا في كذا مالراج بني ادم ولن تفعل ولكن يرتدى كرامات الجرمون لكن دول لسه شوشي ولدن فايلاني ان نستلس سيما ولو تنتين بلشي الجيك نصيب هاي اسمها ولسيم بجلنا مركا انا lambda isu baraday oo aan korod seento ku baraday in bulshadii kale leedahay bulshadii tangay kan si aragga ka baatay sumu inuu iskala naqado isu gudado meel ay isku gudoon ku macbuul sanan ka qayb kulankan oo qiimaha badan leh oo wadaha in joog bani aadam fadhiga inuu sii isniida marka wali waa ha kulankan wali qiimo wali xisaab sinya inay onay gudahan bulshadii aan nasiyana way jaray xabuubo leen astay laakiin bani aadamke leen astay ay jaray gudaha adduunyada laakiin gaar ahaan nafta islaam ee weyni dadka uu diinteen islaamka xabuubtu wal barawo dadka bani aadam marka uu wali ka nasiibsanayna iyo gudahaan ba adduunyada iyo degsati wal xabuubtu bani aadamke la raw aadana aadana oo la soo biye jaray gaar ahaan nafta wali nasiib marla maadun helnayna diintee islaamka wala yaa ku dabta qofka bani aadamka walaa sakiiday walaa dadka marka waa barnaamijka aan si kooyoshay iyo ku hadalowshay wali in kuugiinaha ayni oo ay bulshadii yana nasheena iyo wajiga kala duwan inta aad wali kuug danaha odayaashi dhaqanka ulmaawdinki haweenki dhalinyaradii gudahan oo yoonan rigiyo haween bansi maamulka degmada Baydhabo hadii uu xamiid gaaraysiya sadiyo marwelbi iyo gudahaan ee degmada Baydhabo iyo ansaareen ee marwelbi iyo focus iyo ansaareen dhamaan laga marka wali rajaynaa inuu maamulka degmada Baydhabo ardayna way balan gaadane in uu noosku doono bulshadan iyo dhamaantan iska doono in iyo nay bani aadam ee una si goone uu may waxan la shaqeynayo waanuna way waxan ka ansin yahay rajayn yadiida ma sintin wali rajaynaa ee seminarkan in la maamulo soo doono lamadaas maalmoodna si kasta ay ahaataba barnaamijkan ayaa muddo labada maalmood ay u soconayo waxaa looga faa'iideyn doon dhammaan dadka ka soo qayb galay xaqiiqadka ay isku leeyihiin aadanaha Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo.